munaasabad lagu xusayay maalinta qaxootiga adduunka ee loo yaqaan World Refugee Day ayaa maanta waxaa lagu qabtay xerada qaxootiga Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga dhadhaab ee dalkani Kenya. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala gudaha xeryaha qaxootiga dhadhaab, laamaha ammaanka, iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka dhadhaab. Munaasabadani ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan sida ruwaayadooyin. Waxyaabo fara badan oo aan halkan laga soo koobi karin waxaa halkaasi ka hadlay hadallo muhiim ahna ka soo jeediyeen qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ka howlgala gudaha xeryaha qaxootiga dhadhaab, sidoo kale mas-uuliyiinta laga soo doortay xerada qaxootiga ee Ifo. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadleen hadallo muhiim ahna ka soo jeediyeen qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ka howlgala gudaha xeryaha qaxootiga dhadhaab. We continue to place the height of the displaced at the center of our programming, and we continue to support you in every way we can. Let me take this opportunity to congratulate all the refugees and displaced persons here, and the efforts of UNHCR and the government of Kenya, RAS, and all the other agencies that are supporting you. I have my team that has come with, they let them just wave from behind there, LWF. Okay, just briefly, I've been given only 1 minute. I'm going to talk to you just for 1 minute. LWF in this camp offers education, also offers community service through the elderly, and also it does a lot of work when it comes to issues of livelihood. We offer all those services to refugees so that they can be able to go back to their country when they are equipped with the skills. We've also seen our children here who are blind. We also offer education for the disabled persons. gudoomiyaha guud ee xarada qaxootiga Ifo. Waxa loo yidhiina waxa weeye inaa mahay dad ka ah oo dadka dalkoodi joogay oo wax walba maanaa mahay baa loo dhigay. Waxaan jeclaan lahaa hay-adaha ka soo qayb galay maanta Refugee Day. Waxaan ku hadlay inay qaranka isla duugaan, waxaana ay noqoto wax saldhig oo hadda dib la isla xisaabtama. Waad aragtaan dadka iskugu imaadeen ee dumar iyo caruur badan yihiin. Waa dadti maanta xilliga la taagan yahayna waxyaalaha ka jira. Waxaa ka jira waxaa weeye dumarka waa shaqaaqadooda aad u badan. Ilmaha kuwa fili iskuulla ay bartaan. Waxaa la iskuullada xagga hore aad nagala ka taageero. Xerada waxaa ku nool dumar caruur wato oo daryeel haysan. Waxaa la dumarkaas rafaadsan ee caruurta wato ee ku rafaadsan ee cagoonta ama curyaamaha ee xeryaha jooga in wax loo qabtaa garoon yaalo u baahan. Si kastaba ha ahaatee, 20 Juun sanad waliba waxaa lagu xusaa xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ee dalkani Kenya, guud ahaanba caalamka maalinta qaxootiga adduunka, taasoo ay ku asteesan tahay guud ahaanba caalamka meel walba ay ka joogaan dadka qaxootiga ah. Cumar Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga ee Badaas, xeryaha qaxootiga dhadhaab.